محي هاي صدح ذا قضابي اي كوحرين بلوين تهابر جعلو نبت قليا ده قبل قصول يو اني جوجيان علاد هوند عيرو اسكو غارين تاقرا تشامع ايو تليفون ده او اي كاقبان وايين مدح دقاميت كدقو ده اي بلوين تهابر جعلو سلطان سعيد سلطان يوسف دعاري ايانا اسكا حادري يجي دبوغ داركاين حالقاسي او كو ابابولي يو عيدان كمدينيقا هو انت مقالة الله سعانو دو كوشير تنف العاري ايو صدح فريموت او دولان كاكسو وجهانيه وربحين تينا انها ايه نكفر قينا انها وراركي وقدن بي كدب مركي اي كود اواقين بيلوين تحبر شعلو عراد كدن هو انت مقالة الله سعانو دو كهوري ويرر قاوانو اي كسو قادين مقالة بقداركين حالكاسين اي خساريكو قارسيين دادان وحبا قلبسان وشعب aya waxa iska soo daba dhacayay fariimaha iyo ergooyinka ay soo dirayaan garaadada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kuwaas oo ku wajahan madax dhaqameedka beesha Habar Jiclo iyo sidii looga heshiin lahaa khaladaadkii halkaas ka dhacay iyadoo sidaa tahay guurtida bariga Burco ayaa arintaas ganafka ku dhufatay waxana ay ku xuleen saddex shardi oo waaweyn waqtigan haadirka ana hoonta Laascaanood soo gabagabeynaya maadaama oo ay saameynayaan masiirkii ay sideedii bilood ee ugu dambeysay u soo dirirayeen iyo sidoo kale u jeedooyinkii ay lahaayeen oo waqtigan haadirka ah u muuqda in ay hal bacaad lagu lisay noqon doonaan maadaama ay isfarasare deegaamada ay isku ood wadaagtay yihiin ee wadaleey yihiin gobolka Sool waxana koo ka ahaa shardiyada ay beesha Habar Jiclo hor dhigtay garaadada bariga Sool in magaca SSC oo ay ku soo qaraabanayeen 10kii sanadood ee ugu dambeysay laga tanaasulo maadaama oo aan ahayn wax jira gobolka Cayna meel uu ku yaala aanay ku oolin Soomaaliland maadaama oo aanay majority ka ahayn gobolka Sanaag iyo gobolka Sool gobolka Togdheerna ay ka soo galaan hal degmo sheegashada qaawan iyo sida oo kale maamulka ay u durbaantumayaan inay ka tanaasulaan dhulkana la wada yeesho sida oo kalena dadku uu sidiisii hore ood wadaag u ahaa qodobkan oo ay liqi kari waayeen garaadada bariga Sool sida oo kalena diidi kari waayeen ayaa ahaa kan ugu muhiimsan ee ay hor dhigeen madax dhaqameedka iyo guurtida beesha bariga Burco qodobka labaad ayaa ahaa wixii ay maxaabiiska hayaan deegaankaasi inay si shuruud la'aan ku soo wareejiyeen iyaga oo aan cidna u soo marin sida oo kalena wax wakiil ah oo labada deegaan u dhaxaya aan jirin qodobkan ayaa ah mid kale oo soo gebigabeeyay rajadooda maadaama oo ay maxaabiista isku ilaalinayeen kana baqayeen weeraro ay ku qaadaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland lambar 3 inay qaataan qaladaadkii iyo qasaarihii ka dhacay magaalada Buuqdharkayn oo ay si qaawan duulaan ugu soo qaadeen sida oo kalena xaal marinka bixiyaan taasina aanay dib uga dhicin oo wax laga kala qorto labada deegaan oo ood wadaag soo ahaa aqoon dheeraadana isuu leh dirir iyo sida oo kale wanaagbana u dhexyaalo ayaa shardiyada tan ay guurtidoodu la kala kulantay waxana qaadan waa ku noqotay saddexdan qodob ee ay hor dhigeen guurtida beesha bariga Burco garaadada bariga Sool dhinaca kalena waxa uga muuqda duulaanka saddex geesoodka ah ee waqtigan xaadirka ah foolka ku haya magaalada Laascaanood waxaana kow ka ah ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku tababulshaysanaya oog iyo inta haysa furinta labaad ayaa ah Buuqdharkayn oo ay iyagu isku fureen maalmo uun ka hor iyo sida oo kale furinta kale ee Qorilugud oo iyadana ay iyagu uun qayb ka ahaayeen furitaankeeda ciidamada ugu ballaaran ee ay haystaan ayaa ah guutada uu hogaamiyey Cabdi Madobe oo aan u qaybsami karin labada dhinac culayska ugu weynina waxa uu ka saaran yahay difaacashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ergo u daba fadhiyaan beesha Garxijis in ay deegaanka bariga Burco ka dhaadhiciso nabadgelyada iyo sida oo kale wax wada lahaanshaha ay waqtigan xaadirka ah doonayaan beesha bariga Sool hase yeeshee guurtida beesha Habar Jiclo ayaa arintaasi ganafka ku dhufatay waxana ay ku jirtaa abaabul iyo diyaar garow ku aadan dirirta huwanta magaalada Laascaanood wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena.